سلام الله عليكم في النمون أكسن خيارتنا ملكز تواجوكتان كسور وادا حبين تلباد أخبار بالجملة وركيو قدن بي دوني ذا كوبا داعك تواضحان وكلادو قبرتين بارتين يان ديو كوسو قبين دونا مواضيع دورا يان كاقهد دونا وحان انتبادن كوفلان قين دونا بالان ديوركي او رسمي اهان لو بحي اسلامر كان ابو ابراهيم كريم بنزيما لاعب كوحدة كوبا داعك تاي ريال مدريد او سر رسمي او قول استيس امر كان لوغو بغري وحان ايجي دونا سدو كلاعب المر نادي كالدوانا هل كان لوغو بحيي سدو كالنادي او قفي عن او لبحيي او لبحي تاب المرنو عاجيبو هل كان مركيو قول ريس لوغو اركيو ساديو ماني او يساقونا مر كاب المرين قاليو كو قول استي وان كاهد دونا وانا دول يستاقي دونا هديات كو عصوبتا داوة دي فلان سبسكرايب نو سار سيشار غري سحب دين اللو داك برامج كو حرسبونس غري شبكة دا كو عدار دوت كوم وركيو قدن بيهات كيلي كريسا سدو كلا زاك فون سمات فون دا لغو داري سماي بي تي في حدبا وحنا دي دونا اسلامر كان انا كهال دي دونا اوال مرنا دي كلا دونا اللا بحير تاب المرنا دو رايا اللا بحيو اللي بحي تاعت قالي واها ما سهلانين اوال مرنتي وقوه الرئيسيني نغوتو اوال مرنتا ويل كداد ياري عاجيب كا اي غافي بابلو غافي را غافي ايا اللا سيا اوال مرنتا كوبا اللا مركا اللا بحيو اي فرانس فوتبول بحيسو وانا لاعب كا وقو داد يار طبعا ساند كيور لبكو الاتكي وحاقاتي ويل كا عاجيب كا بدري هذا نوع قادنا يويل كلا كعض كبدا عقته برشلونة يويل كلا جوما جعبه قافي معناها كي هرا وبرشلونة كقد برشلونة ودي بمركزي أو سنة كان يجا يكو جولي سنية سيدا رادد أول مرة إنت رسميا بيجو جولي سنية سمر كان صفقة أسوأ مريسا مركلا يكو جولي سك لاعب كاسي قافي انتا كدب واحد جري ابال مرنا كلاو لبحيي او قاركود لبحيني مركي اوغو هر ريزي تسالو عدار كريسا نيكي عاجيب كاي ماني ابال مرن مركا قالي او يساقونا لسيه جرتا ابال مرن تاسي كا قيمة اهان وحا كميم سنيد هوش او قبطي او كومو تيست ابال مرن تان وحا او كومو تيستي اعمالو خيريا اما وحا واناكسان او هولا خيريا او كفولي ودن كيسا تسالي wuxuu dhisay isbitaallo wuxuu sameeyay waxyaabo badan oo lagu dhiirigelinayo isagoo diiday inuu ka hadlo waxyaabaha wadankiisa uu qabanay wuxuu mar walba waxaan doonayaa aniga dadkayga iyo wadankayguba inaan wax u qabtay samarkana xaaladay ku jiraan xaalad ka wanaagsan gaarsiin waan runtii tusaale wanaagsan oo wax laga baran karo runtii ninka cajiibka ah Sadio Mane abaalmarinta baa la siiyay isla markaana loo arkayo in uu isagu yahay mid tusaale u ah markay timaado u khidmaynta arrimaha bulshada iyo waliba amaalaha khayriga markaasi sidoo kale xidiga cajiibka ah lagu magacaabo Robert Lewandowski waxa la siiyay abaalmarinta Gerard Muller ayaa la siiyay macnaha ninkan isagu wuxuu jibiyay rekordka doogeden gol farbadan buu isagu markaa wariyanka ugu fiican baa la bixiyaa abaalmarintan isla markaana Gerard Muller lagu magacaabay maadaama dhawaan uu ifka ka tagay siyaasad daraadeed Gerard Muller waxa abaalmarintiisii la siiyay ninki Robert Lewandowski oo wariyanka ugu fiican waliba inta marba la kaftamay Drogba la kaftamay wuxuu yiri ayuu calniyow aanu garba ka yaabinayo liiraado haalan canuga wuxuu yiri in kalmadeed ugu dambeysay wali ma dhihin waqtiga iyo waayuhuna ayaana kala bari doono wax leeradkan waa bilow buu yiri golaha ugu fiican waxa loo doortay ninki cajiibka ahaa markaasi lagu magacaabo Thibaut Courtois kaas oo isagu adoogtiin inuu wacdar uu isagu sameeyay inkastoo rag farbadan min Mendy la iyo markaasi ninki Alisson Becker ahaa iyo rag badan iyagu ay la tartamayeen laakiin hadda 10 ka xidiga ugu fiican waxa soo galay Simbono oo ka tirsan kooxda kubadda cagta markaasi nadigaasi Xavier marka liiskaas buu isagu soo galaya marka waxyaabo badan oo qurux badan oo cajiib ayaa laga qoray Ballon d'Or-kii ugu dambeeyay samarkana la bixiyay. Dabcan maane markaas isagu kaalinta labaad buu isagu rankiga ka galaya halka kaalinta saddexaad uu isagu ka galay xidiga cajiibka ee De Bruyne isla markaana kaalinta afraad waxa galay ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski. Macnaha maane isagu inuu galo kaalinta labaad waa wax wanaagsan samarkana cajiiba. Wiliba xitaa Ballon d'Or-ku nadiga kubadda cagta City waxaa loo aqoonsaday nadiga ugu fiican isla markaana nadiga sanadka 2022 ka yala siiyay iyadoo loo gaadhay faa'iido ay jireen hadaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkeeda cajiibka ah ee Abu Ibrahim Karim Benzema ayaa loo doortay laacibka ugu fiican ee Ballon d'Or-ka sanadkan dabcan lagama shakinayo ma mudan yahay mise shaki lama gelinayo maxay la juhdiga uu geliyay kooxda kubadda cagta ee marka Real Madrid shaqada quruxda badneed isagu qabtay sida ugu guuleystay Champions League sida nadiga isagu caawiyay sida wax badan isagu sameeyay intuba lagama shakin kareen oo shaqo waaliya ayuu isagu qabtay sida kalmadu macna u leedahay marka ninka wuxuu qabtay lagama shakin kareen unbelievable bayna ahayn ninki markaasi Zidane baa ku wareejiyay markaasi marka ninkan almarinta ninki mudnaaba isagu qaatay Alexis Putellas oo kale waxay qaadatay almarinta Ballon d'Or-ka gabdhaha uu ku guuleystay markaasi marka meeshu waa Madridisnayd Zidane oo isagu Madridista ayaa ku wareejiyay isla markaana Gavi go'da Barcelona wiilka bay qaateen
iyo waliba Robert Lewandowski goodo City waxa la siiyay marinta gol ee markaas ugu fiican markaas nadiga ugu fiican sidoo kale waxa la arkayay in hadalkiisu ugu jeediyay inuu aad emotional u ahaa isla markaana aad u dareemay farxad waliba xitaa qaar kood hadalka xitaa uusan cabiri karin mushaakil markaa wiilka uu dareemay awadeed marka waa ka kana maadeen baan aadi doonaa suuq baa laba ka dhig doonaa markaasi dabcan sawirkan wuxuu ahaa maanta mid si weyn loo hadalhayay isla markaana hadii la yiri dunidu waa sabar laakiin sabarkaagu uusan noqon mid barkinta saaranaysa oo seexanaysid waa sabraysaa waxa waxaa loo baahan yahay inaad sabartid laakiin sabarkaagu ha noqdo mid juhdi uu la socdo haddaad tiraahdo ka waran geedka uu siiban tagay waa iska seexanaya waa kan waan sabriya taa sabar maaha taa waa isdhiibid sabar laakiin juhdi ku bixi inaad isbedeshid noloshaada isbedel inaad ku samayso baa laga hadlayaa marka hadda Karim Benzema sawirkan wuxuu ahaa Ramos iyo waliba Benicio ahaa Cruz iyo Ronaldo iyo James Rodriguez ku soo guuleystay abaalmarna la siinay laakiin isagu banaanka la istaajiyo u sacabtumaya laakiin maanta Benzema Day it's the Benzema Day waliir maanta maalintii Benzema ay maanta taagantahay markaasi ha waa soo jabay waa soo rafaaday wax badan baa laga sheegay laakiin aakhirka Benzema dib aad arkaysaa aakhirka juhdi baa la bixiyay aakhirka Benzema ayaa soo muuqanaya sida kalmadu macna u leedahay ma maqli jirtay hebel waa sunta ka ilmeysiisa ka hadda waxaan ku sheegayaa sunta ka ilmeysiisa kooxda kubadda cagta ee City weerarkood Haaland ana ku sheegay adiga waxaad iska dhe laakiin Haaland hadii la yiraahdo ha United buu ka adag yahay Arsenal buu gool ka dhaliya kanba sidaasi waxaas ka soo helmaan Liverpool waa sunta ka ilmeysiisa Haaland laguma goodiyo sababtoo waxaan ku sheegay afar jeer bay kulmeen afartii waa la garaacay afar jeer buu Haaland ka hortagay waxay dhahay rabtaa Neo ilmaha yarka markuu ciyaaray ma ay xisaabinay maya maya kuma xisaabinayo waliba waxaan ku sheegay ilmaha yarka markuu ciyaaray kala barsiti buu ciyaaray haddana waxa darkaysa isagu laga adkaanayo Fiery Salzburg buu kula ciyaaray afar gool iyo saddex baa lagu adkaaday marka Red Bull oo zero kula ciyaaray laba iyo baa lagu garaacay City asoo wato baa lagu ciyaaray xilaaladka bilowgiisii saddex gool baa lagu garaacay habeen hore baa ugu dambeysay markaasi waa ka waa la qabtay oo gool iyo waxba lagu adkaaday marka ana maxay ii sheegaysaa marka waa sunta ka ilmeysiisa Haaland hadii lagu yiraahdo waa Liverpool Liverpool hadduu arko ninku biibu iska noqonay waxa leedahay ma subag qorax la dhigayba waa ka waran hadaad ma aragtay zubda ama markaas uu soo qaaday qorax la dhigtay ka war waa iska dhalaalaya soo ma ha markuu arko waa kaasa ninka waxa lagu leeyahay ninkii gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ninkii ahaa Juan Laporta isagoo caraysan ayuu xafiis ku garaacay marka qolkoodii ay ku jireen garsoorayaashii ciyaartii Clasico dama wuxuu isoo casuusiyay ninkii ahaa Nasser Al Khalifi ciyaartii Barcelona markaas isla remontada ay ku sameeyay ciyaartii PSG waliba marka nadiga Real Madrid remontada ay ku sameeyaynaysay oo inta carwooday qolka ku jibi waraa waxa la yiraahday oo ma ku sheegna aad baa marka qolkaaga iyo marka kooxdaad u tag meesha waa laga badiyay qaaq iyo quuq meesha kuma jirno marka dacwad bay diyaarinaysaa Barcelona rabtaa markaasi garsoorkii inay ka gudbiso fasir baan rabnaa iyo kan baa saas iyo wax badan bay marka ka hadlayaan waxaas waxaa la yiri waxba kuma jiraan lugta fur baa la yiri meesha taaq aan ku jiraan anaga garsoorku waa ka haddaba cadaalad darrada reer Barcelona baan ku sheegayaa kama hadlayo markan kubad ahaan yah natiijo ahaan baan ka hadlayaa kuman iyo waliba Xavi ayaa fiican bay taagan tahay dunidu waa kubadda cagta waa taas Xavi kubad buu soo bandhigi jiray hadda kubaddiina lama hayo natiijadiina lama hayo haddaba kontan kula markuu Barcelona isagu maamulay ninkii ahaa Kuman iyo waliba ninkii Xavi ayaa isbabardhigeena Xavi Hernandez kontan kula markuu maamulay nisbada ama markaasi average ahaan tirada guushiisa rate-kiisa waxay noqotay kontan iyo lix boqolkiiba kontan iyo lix boqolkiiba isagu guuleystay aksiga ninkii markaasi ahaa Kuman lixdan iyo lix boqolkiiba isagu haystaa average ahaan tirada guushiisa kontankiisa kulan lixdan iyo lix boqolkiiba guuleystay markaas laakiin ogsooya ninkii ahaa Messi buu haystay ninka Messi wuu haystay ninkan sanadkiisii ugu dambeeyay dhowr bilood buu Messi la'aan ahaa inta kale Messi wuu haystay Messi marka Messi waa taqaanayo garoon gal inta kale isagaa kafaala qaaday Soomaada maqal marka waa ka Liverpool ma maqlay jirtaa adiga inkaar ayaa ku dhacday Liverpool waxaa la arkay moogtahay ninkii Diogo Jota oo dulka yaala isla markaana ninkii Nunes oo madaxa haysta niyaddu ka farxayaa laakiin madaxu isagu haystaa Nunes canuga Liverpool canuga khasaare buu noqday sababtoo ah kama hadlayo fursada lumintiisa iyo dhalintiisa birku dhufashadiisa waxaan ka hadlayaa canugu ma dhagala aan baad leedahay
kubad haduu helo maba baasi isagoo baasi kara adarkiisa birta inuu banaanka marsiinayo noocmaas sifadaas markuu iimaanayay city waxa laha jesus sterling mararka qaarkii laakiin ninkan waa ka dareen sterling baba roomba leedahay ma sterling maba gaarab waxa uu sameynayo cajiib hadda waxa leeyahay ninkii joota ahaa bariyahan way isweyn doontaan waliba qatar buu ku jiraa koobka dunida isaguna ciyaaro 2022 waa waxa keenay markaasi nunes kinu in bariyahan nunes idu ku idu ciyaaro ah dibkiina marka ma yaro nunes ba hadad marka haysataan dib yar ma meesha wallahi ma yaalo dib lagu daray ba haysataan ah dabba gacanta ku haysa maayne waa wanaagsan maba la sheegi karo hadaba ninkii ah harikan ayaa la tilmaamaya isagu nadii kubada cagta ee Tottenham inuu kala hadli doono heshiis ah ninka isagu waxa waa ee fiiri adiga tan ku dhic doontaan u jeedey ee fiiri adiga tan ku dhacdo waxa waa ma mahadin doono sababtoo ah nin hadda heshiiskiisa markay 2024 si gaarsan yahay muxuu ugu 9 sano jira marka ma koob adiga uu doonayo Tottenham ugu daro adiga koobku ku guuleysanay sheeg waa Carling Cup baan waa baadi la helay ha Carling Cup iyo League Cup iyo meelahaas buubaaladaas isku wareegi doona wax kale oo ka furan oo u qaadi doona ma sugi doontid football insa dar waxaa leedahay marka nadiga kubada cagta ay Tottenham iyo waliba nadiga kale inay wada hadlaan ba suuragala waxa laga hadli doona suurtagalnimada in labada dhinac markaas isku raacaan ay heshiisna marka ugu daro Darren Plant saas buu leeyahay sport markaas senior ka ah ama reporter aad loo qadariyaa markaas wuxuu leeyahay ninkan waa suurtagal safka kooxda kubada cagta Spurs in uu la sii joogo marka uu la sii joogo waana dhici karaysa inay ku qanciso aanay ku qanciso waa ka horreysa laakiin ninkii Richarlison ahaa waxa leeyahay Richarlison oo Richarlison aad ogtihiin in koobka dunida uu isagu ciyaaro shaki weyn baa la gelinayaa baa leeyahay dabcan warkan baa soo baxay shalay tool aad baa looga hadalhayay dabcan xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan nadii kubada cagta waqti haadirkan inay suuragal tahay Tottenham inuu u soo laabto laakiin ka hor koobka dunida dabcan Conte baa hadlay wuxuu yiri war baan idiin sheegayaa waxaan idiin cadeynayaa buu yiri laacibkan Qatar inuu soo gu jirin inuu seego marka mundiyaalka dunida absolutely ah dhaawac waay buu yiri dhaawaciisu Qatar maaha aad baan ugu faraxsanahay dabcan waa noo soo noqon doonaa ninkiga Sasbuley ah Sasbuley isagu markaasi Sasbuley marka nadii kubada cagta markaas Sasbal leeyahay Tottenham Spurs iyo waliba Wilker Richarlison war Karim Benzema ka waran sanad hadduu ugu darayo kooxda kubada cagta Real Madrid ah sanad hadii ugu darayo ka waran new contract wala seenaya 1 year oo ah 2024 2023 wuxuu heshiiska dhici lahaa laakiin sanad baa lagu daray one more baa leeyahay marka one more contract one season baa la seenaya markaasi dabcan nadii kubada cagta Real Madrid wiilkan waxay u aragtay mid marka wax badan kooxdu soo gelin karaya faa'iido waa waa Madrid Janis Wembeko istaa maxay wiilku waa shaqeynayo darkeesin caawinada isagu sameynayo Madrid markuu isagu ciyaarayo waa sheeko kale laakiin markuu isagu ciyaarin waa wuji kale bay leedahay marka waxa darkeesanba inay aad u kala duwayn hadii Madrid iyagu ay wadato ninkii ahaa Benzema iyo marka ay yihiin Benzema la'aan marka sheekadu waa ka sida kalmadu macna u leedahay marka Karim Benzema xaalkiisu waa ka nadii kubada cagta Madrid sanad kale bay ugu sii dareysa aad u maasantii si share garee saaxiibadina la wadaaga barnaamijku waa responsor garee kooxda.com saakfoon smartphone-ada iyo waliba markaasi iPhone kaga waad geeneysa qiimeer baad ku dareysa waliba wax badan baad keli kareysa ku cajibin doona waliba hamoogaan in smartphone iska dukaanka iyo waliba Somai BTV bokisyo iyo waliba waxyaabo badan oo aad keli kareysa salaam